لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. halkan waxaan ka salaamayaa toolka samanaa bukhar dhamaan meel kasoo u joogo dibad iyo gudo magacay kulliday wax laga yaabo inaan ku abdugan karin waa Yaasin Axmed Cawaale. waxaanu joognaa dalka Kenya magaalo la yidhaahdo Nanyuki oo ka tirsan waqooyi ka xigta Nairobi 200 kilomitir siyaalay weyn Nairobi u dhexaysa. markaasaa ka waxaanu halkan ku kulanay alxamdulillaah nimankii loo odhan jiray waad maqli jirteen, kolley in badan baad maqli jirteen, Reendiinle nimanka la yidhaahdo oo samana Abakora. Reendiinle haddaan soo qaadno, marka hore Reendiinle dee waa dad fara badan oo nooc walba leh, isaga oo dhan ka kooban, laakiin dhul fogna degan oo ilaa 450 kilomitir Nairobi u jirta. marka ayaamahanba xidhiidh aanu samaynay dabadii, waxaa noo suura gashay inay iyaguna soo safraan oo safar dheer oo ilaa 250 kilomitir soo galaan, annaguna safar ilaa 200 kilomitir aanu soo gallo. saaka alxamdulillah waxaa noo suura gashay inaanu ku kulanno magaalada Nanyuki 7 xubnood oo kasoo kicitimay magaalada la yidhaahdo magaceedu maxay yahay? lixdaa xubnood waxay kala yihiin Maxamed Xasan, Lagawa, Lakula waa waaxid Muuse Samana, Muuse Langare waa kawani Samana, Kadiisha Babon Samana waa hayd tuulaha magaalada, tuulada ay wakiil uga tahay magaalada waa yahay Galmogle marka waxa weeye alxamdulillah si fiican baan isu wareysanay. aad iyo aad baan Sahra Xasan, Sahra Xasan waxay dhashay Khadiija, hooyadeed Khadiija hooyadeed weeye. marka alxamdulillah aad iyo aad baan markaan isu wareysanay, warkii waa kala sanay dhammaan way isu wareysanay. waxay noo sheegeen inay bisas aad iyo aad u fara badan magaalooyinka ay kala degan yihiin, dhowr magaalana ay degan yihiin. magaalada la yidhaahdo Kargi waxaa degan bay yidhaahdeen 3 qoys. magaalada la yidhaahdo Loblogo waxaa degan bay yidhaahdeen 5 qoys. magaalada la yidhaahdo Laysamis waxaa degan bay yidhaahdeen 9 qoys. magaalada la yidhaahdo Marile waxaa jooga bay yidhaahdeen 3 qoys. magaalada Karare waxaa jooga 2 qoys. magaalada Digil waxaa jooga 6 qoys. magaalada la yidhaahdo Samburu waxaa jooga 4 qoys. adigu dadka waxay sheegeen ilaa dad gaaraya ilaa 500 oo faamili inay noqonayaan tiro guud. inta ay diis u warayaan dee dadku aad isuma wada yaqaano. marka qabiilkana waxa weeye dee Saman u beganaya waa dad kolley dee odayaashii hore waaweynaa ee dee taariikhda hayay kolley dee wax badan kama noolasay noo sheegeen. waqti cidhiidhi oo jiilaalana waa lagu jiraa bay yidhaahdeen oo dadkii uu soo wada bixi kari waayey. intayadaasa ayse soo xilqaano maanta idin soo baxnay bay yidhaahdeen, maadaama dee tolkii dee aanu faamiliga ahayn ee aanu haybtiisa maqli jiray noo yeeray waxay noqotay inaanu ajiibno. markaa intayadaas ayse soo xilqaanay oo soo baxay. dadkii ka dad badan waa ku iman kari lahayn, waxa weeye waa soo bixi kar weyne bay yidhaahdeen. sidaa daraaddeed aad iyo aad waxay u hambalyeynayaan tolka sooreysanay. dee xaggana warbixinteedii aanu siinay waxaanu ku ballanay insha allahu tacaala dee xidhiidh horle oo maanta kow aho maanta ka bilowday inaanu samayno macaamilkii horeeyey halkaa aanu ka xidhno iyo xidhiidhkii koowaad. kabacdina waxa weeye hadday suuro gasho waqtiyada ay habboonaato ama xaggan odayaal ha ka yimaadaan oo xaggaa ha yimaadaan oo halasoo qorsheeyo ama xaggaa cidi ha ka timaado deegaanada iyo dee waxa weeye hadhow marka la yimaado dad odayaala inta lasoo diro faamiligu dhulka uu joogo. dee halkani waa meel qors ergaano aanu isugu nimo aanu ku kulanay maanta waa meel aanu ku ballanay si fiican laysu dhexgalo oo waxa weeye laysu warsado. saasaanu markaa ku ballanay. marka alxamdulillah aad iyo aad bay u faraxsan yihiin, aad bay noo soo dhaweeyeen, aad iyo aad bay moraalkoodu u wanaagsan yahay. tolkii u horeeyey waqooyi lagu sheegayo maanta aanu aragnay horraantiisii, insha allah waxay naga aqbaleen in xidhiirku halkaa kasii bilowdo oo waxa weeye laysu socdo haddii ilaahay ka dhigo, iyana waqtiyada ka mid a insha allahu ay wafdi odayaala soo diri doonaan oo waxa weeye wixii dee dhiman ee hadday dee laynka tahay adday waxa weeye
هيبقى إن بدن وحبة كجرن ما يصوم مقع وجودهم بمقران عبد الله ثمنة إياه موسى ثمنة وان مقع وان مقلبي إلى هدين لبعض عارفين كل يوم قيمتين موسى ثمنة آد ولي بمقع يسوي هيان سيدا درات يد وحي ده كل وحبة كجرن ما يمقعودنا هو مقعيه الوقت كلاه هو أين آد وتفهمين سيدا لبعض مقع وقرأ قصة قارين نبع كسلة مركها وحي تعلي إني يقول هكذا تلقد إني آد إني كسلة ما أنا وحوي كام بليان وحن كسر دوين يا سو سيو تلقو سلام وين سلام هقول ده وما تنتي من سلام أكو علم مرة سلام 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 ياسين ياسين سلام سلام محمد يتول دكش خبنا نبين نمية يتول ديت راسونا خلنا بعد كده بيجي على أحد جنة هونه ما شاء الله عاد يا عاد بيجي وفرح سينين شو وعاد بمقيه كل ده متخوب من بنشوف ينيرو بلقط ده ولسه في عارم من برا نحن أحد مدين تان قرن يين يرا دافتي مركب وفهم بقى كل مهمة دوية إن شو معانا وفرح سنة يكون شران إن عاد نص همبلين يان يريد أنو يرني سيدا سيدنا مكاتل كودنا كسلام يان وسلام عليكم ورحمة الله وبركاته